gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsantahay sida bulshada reer Soomaaliyeen aad ugu adeegayso samirka aad ku jirto ee aad bulshadaada wixii maanta waxaan u arkaynay adigoo Jabuuti jooga haddana dhulka soo maray haddana diyaaradii laascaanood uga horreeyey haddana diyaaradii qoladii aad la soo ballantay siday raashinka haddana hoos tegey haddana gucu dib ugu soo laabtay sideen aad ku jirta weeye qof imika halkaaga aad joogo intaa isugu noolan karaa ma jiro insha allah waad helaysaa waxaad doonaysona aad iyo aad baan kuga hambalyay ummadda Soomaaliyeed saad ku shaqaynaysaa aad iyo aad baad u mahadsantahay sida bulshada reer Soomaaliyeen aad ugu adeegayso samirka aad ku jirto ee aad bulshadaada wixii maanta waxaan u arkaynay adigoo Jabuuti jooga haddana dhulka soo maray haddana diyaaradii laascaanood uga horreeyey haddana diyaaradii qoladii aad la soo ballantay siday raashinka haddana hoos tegey haddana gucu dib ugu soo laabtay sideen aad ku jirta weeye qof imika halkaaga aad joogo intaa isugu noolan karaa ma jiro insha allah waad helaysaa waxaad doonaysona aad iyo aad baan kuga hambalyay ummadda Soomaaliyeed saad ku shaqaynaysaa sidii hayo ku ducaynaa.